بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعان داوديال هلكني و تيفيغا سومالي كابل حرون تيسا مقالة مقدشو داوديال وحد كسو دوبتان وروح دافها عالمك إنك سو غاري وحلقان ستة وسائلين هو رحمي دونو عليكو عجب تحمى عن نورا قولو بدا ورركين اوه وينا وحاكم إذا قارك إذا حلي بان نضاها بار لبان كفدرال كي سوماليا ياسي كلو عن باريي دعضدي شلي إذا ما كاتر سوم آمي سوم أي كل آيين داد شعب أو كسوغنا دقمده هلواء قبل كابنادر مدحوين هادل كجبوتي اسماعيل عمر قيلي أيا كقيب قلي مناصبة لقو حسيي مركي الأساسي بنكيغا سلامة أفريكان بانك maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in taliska ciidamada AMISOM ay kala hadleen dhacdadii shalay ciidamadooda ay ku laayeen dad shacab ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo waliba arrimaha bulshada ee Soomaaliland ayaa qabatay kulan looga hadlayay xeerka xuquuqda carruurta. Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen duqi hore iyo duqi cusub ee magaalada Baladweyne ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. akhbaraadka caalamiga ah waxaa ugu waaweyn doorashadii xilliga dhexe ee dalka Mareykanka oo la soo gabagabeeyay iyadoo 4 qof oo Soomaaliya ay ku soo baxeen daawadiyal intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa iminkana u diyaar garow wararkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan balse markii hore bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh walaalayaal magacaygu waa maxamed jaamac aad baan idin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waa ogeysiis barbaalkeena ka soo gudbiyo ku saabsan macaamiishayadii ama customer-kayagi ka baniga one life sida ognaa walaalayaal ee ka baniga one life waxay 8th of october sanad october tii la soo dhaafay 8th inuu market ka tago dib u dhac baana ku yimid baana dhacday kambaniyada badankood inuu dib u dhac ku yimaado oo wax cusub maaha laakiin waxaan idinku bishaareynaa waxay tahay walaalayaal hantidiini qof walba aad gashateen waa idii safe waa hanti mataqaanaa koomada lacagta digital money ay idinkugu jirto waxaana rajaynaynaa mataqaanaa inaad waxaad ku farxdaan sanadka soo socda marka marketka la furo inaad heli doontaan inta ka horeysa waxaa kaloo jira suuqii dealshakeloranger.com oo lacag 8,000 oo business ka badan ka rejistareen maantay oo lacagihiin aad wax uga gadan karaysaan cidi doonaysa inay wax ka gadato oo lacagtooda isticmaasho waa ay la soo xiriiri karaan waxay markaa doonayaan ayaan ugu gadaynaa qofkii kaloo asoo koomadiisi iyo mataqaanaa waxa hantida u taala haystana sidoo kale to waan ka caawinaynaa siday waxay rabaan uu gadan lahaayeen sanadka soo socda ayaan awoodda saareynaa inuu market ka yimaado 3 milyan iyo 500 kun ayaa qayb ka ah kambanigan oo caalamka oo dhan ah dadka Soomaalida waxaan filayaa dhow waxaan gaarnaa waa ka yarna dhowr kun weeye ilaa 7 kun baan ku qiyaasnaa Soomaalida percentage kana aad buu yariyaan percentage ma gaarno laakiin soo socay tahay waa dad badan oo hanti gashay kambaniga ogeysiiska marka dadka walaalaha ee customer-ada kambanigan one life ayuu ku socdaa marka inta ka horeysa walaal waxaan rajaynaynaa dhamaantii inaan wada shaqeyno wixii ma information iyo waxaaba dheerad kale loo baahayaana dhamaantii wada joogna aanu ka wada shaqeyno aad baan idin salaamayaa walaalayaal walaalkii maxamed jaamac